بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال ملكس الدنيا دعاليات كجوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرامج غارة اون مانتو كفاقدي دونو ارمها سوماليا ورنتي يادموتي انبادن اني عكريهين وحانو كالدي دونا ارمها سياسة دا يو وياها كحيران برنامج غارة مانتو وحا ينوغو مرتيا دكتور يوسف جامع فارح وكميدا اقو يهانك سوماليات ودقين مغالدا نوضحمتن قبلك نوضحمتن شي عرق انجريسكا مدن يوسف كسودو وايرو تي في. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ولالكي أبروني صحفي أبروني أقويهن يو تاريخيهن بأد بانكو أقد بانكو قمها النقية زمدة دي فديسي إن شاء الله تعالى وانا دوهي ويهي أن طبعا برنامج كينا مانتا أنو كاهل لينو وحويان سان هوري وشيقي وارما سياسودي وحياوكو قداما مركب كوبادو حندوني يابل إنا بلسودة اللو ذاكتو ما دام أدنى واحد بدن أخريا أطهي هو جاميها ونعكسن وقف عن كيا. بسم الله الرحمن الرحيم. فيصل ولال أرتها كل كله يراخذوه هو جامي وأيو. سويش حاجة كده لان كرتوه حوي أرتها هو جامي ميا الله برتا مسوى الله دشة. وسويش أقوين ألقوه ريرا رجل سكولر كما أقويها كبديد أقوه ريرن. لكن واحد كسوق قبل قبيين بقول كي بشن والله دشة. بقول كي بشان إيا ساقاشان والا برطا ووحيالا كوتشين أما تريني لوغو برطا وكتاس وحا كاقا مرخاتيك عايسا الدويدا نهاد جونو وحاجرا معلدان يرو أما بقرا أو يكو ير لا طبا برو يكو ير با طوبركو غالقا بلابا سيداسي كو كرا مركا وحيان هو قامي ينمو بلوغو كرسين إيا مركا وحالا را 95% وا تريني نمو وكوتشين والا طبا برا مركا هو قامي هو ناكسان الدبا وكوما با إيمان إيسا taas waxaan u soo noqon doonaa inaan si faahfaahiyo hoggaamiyaha wanaagsan waxa weeyaan qofka meel dheer wax ka arka ayna dadku arkeen for example to salaayro aad u fudud oo dadku fahmi karaan baan soo qaadan iyo ah nin dheer oo ka wala dheer dad gaagaaban la socda ninka dheer meel foosan ba xayawaanka la yiraahdo ama balkan jiraafka la yiraahdo ama hanguriga waa dheer iyo qortiis aad buu dheertahay meel ayna dadka kale wax ka arkin buu isaga wax ka arkaya marka meeshaas uu ka arko aad buu u fogtahay laakiin dadka kale wuu sheegay wuxuu leeyahay wax baan xaqaa arkaya laakiin waxa laga raba sidoo u kaxeyn laha oo meesha u gaarsiin laha hoggaamiyo marka waa kaas hoggaamiyo waa kaas yani aragtida fog uu arkay dadkana soo uu kasban lahayn inuu geeyo waxa wanaagsan uu arkay exactly waa ka marka nin la yiraahdo waxa jira ragan fubuugag farabadan leh oo nin waxa ugu dhow John Maxwell raado ingreesa wuxuu qabaa leader is one who knows the way goes the way and shows the way wa ninka garanaya dariiqa la maraayo dariiqu arkaya una garanaya dadkana u tilmaamaya marka meeshii la maray marka waskaas wayahay en marka en waxa tiri inta badan waa u dhalasho en madama u dhalashadu ay jirto oo hiba rabaani ay tahay en ma jiraan dad badan oo Soomaaliyeed ama intaad wax akhriyaysay ama dad dagaalkeena ku nool oo hibada u dhalashada ah ay bulshadooda ku hoggaamiyeen way jirtaa tusaale ahaan waxaan kolkan aniga had iyo jeer kolkan ma buugaag akhriyaa ama wax dhageysan ama lecture-ada dhageysanay had iyo jeer base waxaan uga dhigaa diinta Islaamka waliba Nabi Muhammad (alayhi salaatu wa salaam) Nabi Muhammad waxa la yiraahdaa waxaan iskuul raacay raga buugaag qoro doona leadership ka qora hoggaamiyihii ugu wanaagsanaa gadaal bana ka sheegi doonaa maxay ku doorteen inuu hoggaamiyo ugu wanaagsanaa yahay iyo hoggaamiyo wanaagsan siyaaf sifooyinka lagu garto marka waxa weeyaan kolka waxa jira asxaabti rasuulka (alayhi salaatu wa salaam) Muhammad waxa jira asxaabti rag asxaabti oo iimaankoodu boqolkiyo boqol iimaankoodu qawi yahay laakiin rasuulku wuxuu keenay (alayhi salaatu wa salaam) laba qof ha ka haynina that's mean umul dahay kala naam hago hogaminina laakiin waxa jira rag iyo ko mushrikiina shale kulkay maato soo muslimaan hogamiyu ka dhigay xukuurana sidii waxa kamid ah Umar ibn Khaddab oo kale waxa kamid ah Khalid ibn Walid oo kale kulku maato soo muslimi wuxuu u dhiibay hogan that's mean kuma xidna la yaraa marka hogamiyu inuu noqdo qof diin leh oo ma taqaanay naam iimaanku ma xidna diway ku xidna laakiin iimaanku ma xidna sidoo loo kala iimaan badan ku xidna taan waan ka faa'iideysanayna xagaas wayahay in hadaan u soo noqono dhinaca dhulkeena oo kale imanka waxa jira
dhibaatooyin badan oo qarankii Soomaaliya 1919 dhibaatadii dhacday ee deegaano badan waxa jira nidaamyo ama maamulo wax laga abuuray ee waxa jira marka dad hal abuur leh oo bulshadooda yaani hoggaaminayay marka dadkaas oo kale waxyaabaha cuskadeen waa maxay wad islaada ee waxyaalaha cuskageen oo wanaaga wax weeyaan oo la yiraahdo qofka leaderka waxyaalaha ummada u horkici kara ma wanaagsan wax weeyaan waxyaalaha ummada adigu foreysid adigu horta samee ee calaamada waxa la rasuulkana wala cali sallallahu alayhi wasallam nacam wuxuu ummada fari jiray gadaalka mu fari jiray oo nacam isagu ma waxa jira dad intay wax ku sheegan waxaan sameeyney hadda maalin dhawayd oo kale bejkiga facebook waxaan ku qoray kelmadan la yiraahdo cilmigayga qaado camalkayga qaadan wax la yiraahdo ma jirto waxa la yiraahda your attitude is louder than your waxa la yiraahda nacam camalkaagu waa ka qaylo dheer yahay ficilkaaga ha ficilkaaga marka ficilkay dadku eegan ma eegan hadalka ma eegan marka ninka leaderka kolku wuxuu isagu sameynayo umba dadku aan baqaada ninka leaderka waa caynkaas marka qof kastood aragtid oo ma Soomaali aan noqdo ama rag rag galbeed ka noqdan ama shuuci baan noqdo ragii adduunyada soo hoggaamiyo dhan waa dad meeshii ay joogeen dadka ka qaaday oo meel kale fog geeyay wasaas weyn waa yahay in hoggaamiyuhu kastoo aad u tir badan yahay astaamuhu leeyahay weyn ka gudbeynaa qodobkeena labaad ayaan u geli doonaa mudane Yusuf waxa jira waxa loogu yeero aqalka sare oo imanka dawladda Soomaaliya waaga hore aan jiri jirin oo dhawaan la hal abuurkeeda la curiyay iyadoo u muuqatay in laga soo dheegay wadamo kale aqalka sare maanta waxa ku jira rag waaweyn oo odayaal ah oo intooda badan gabadh ama da'aha ku jira marka koowaad Soomaaliya aqal sare ma u baahan tahay Faisal walaal intaanan su'aasha ka jawaabin kal in yar baan ku noqonay gadaal aanu noqon doonaa gadaashaas aanu noqonay waxa weeyaan waxaan la amreek for example ardayda scholarship baa la sameeyaa scholarship ka wadan baa loo diraa wadanka loo diro dadka waa ka dhaqan duwan yahay waana ka wax fara badan buu khilaafaya wadanka aad ka timiday waxa jiri jiray wadanka ay dadku wax ku soo bartaan wixii ay soo barteen oo dhan intay soo guuriyaan bay la iman jireen wadankii ay ka tageen xaggaas uu ka dhalin jiray khilaafku ugu weyn xaggaas uu ka dhalin jiray laana dadkii wax aynan oqoono wadan kale baad ka soo guurisay arrinkan hadaba ku soo noqdo marka arrimaha la leeyahay ma taqaana senatorka ama guriga sare ama guriga sare waa system american baa la qaatay inagii america isku kal german nahay waa maya inagii america isku miyaanahay isku qadiyad miyaanahay maya america may isku dhaqaalaanahay waa maya macluumaad kulka strategiga la eegayo waxyaalaha waxa war maxaad sahay haysataa oo ku mari kartaa america oo wadanka adduunka ugu taajirsan marka iyagu waxa u baahan yihiin in Soomaaliya hadda la yiraahdo senator baa u baahan tahay oo waxyaalaha cajiibka moogta la yaabay aniga ilaa kulka wax akhriyay aan aad u la yaabay marka waxyaalaha isweydiin kale waxaan markaasi lacagtan mishaharka 2500 I don't know inta misha la qaato intaas ugu yar waxa bixiya wuxuu go dhan hay'ada bixiya hay'adahaasi dan baa laga leeyahay markaas in maamul goboleed la sameeyo in mataqaanaay la sameeyo gurguri sare iyo guri hoose waa dan socota markaan waxaan qabaa looma baahna waana arin ay wadaan hadda maalin dhaweedni wuxuu yiraahdeen in Ingiriis ahayd wuxuu yiri Soomaaliya waxa ku ciyaaray buur ragan la yiraahdo hay'adaha ee United Nations ku gooraysa iyo NGO yasha way kama soo kaban karaan buuri next boqolka ilaa 200 sano haddii hadda ku sii socdaan say ku socdaan waa ground yar ayna iyo kulahay waxa ku dheelayaan marka waa arin aad u khatar ah amti wuxuu la jeedaa waa ground ay soo amahadeen waa ground ay soo marka wuxuu horin jireen xageega wax laga isticmaalaa atobar caara ma ayu khabid dis bal horin jireen mugna waxa soo amahatid kuma asturaan awradada ma asturto oo barito la lugar war waxna bixi marka wax sii socon kara maaha en wayahay madama tir looma baahno en imika en dhawaan doorasho dhacday en adeenno nimaano tii gobolada waqooyi oo kale Soomaaliland oo kale en waxyaabaha ugubka ah ee ku cusbay doorashooyinka waxa kamid ahaa rag mooyaan soo wada xidhay oo wajigooga iyo gafuurka soo xidhay oo codeynayay dadka codeeyay ee aan la arkaynin oo cidna garanaynin en aragtidooda markaad aragtay iyo falcelinta bulshada ka falcelisay waxaan maxay ka dhigantaa Faisal waxa weeyaan horta fiiri
qofka hadana isagii la aqoonsanay qofka uu yahay oo hadana leeyahay uu fowd garaynaya waxa la rabaa qofka waad aragtay wadanadeena kolkan fowd garaynayno magaca iyo ID ga isku eega iyo qofka la isku eega sax qofkii hadaba la garanayba waa waxa ku sheegay hadaan leeyahay waa jugjug xaqaga joog waa sax waa dad aad loo ciyaarayo aad loo ciyaarayo marka qofku haduuna ma taqaan isagii ba una sameyn kareyn sax una qofkan aqoonsan kareyn buu sankii afki soo xidhay macna badan ay sameeyayso ima muuqato macna badan uu qofkan sameeynaayo iyo sida loo aamini karo ima muuqato hadda ninka ba la wareysanay ma loo dhageysanay xuduud coronavirus ba dadka soo xidhan ee nacam waxaad moodaa marmar qofku kalku hadlay inuu ina waxyeelo bila macniya oo nacam macal justification uu noo sameeyay qofkan wuxuu soo xidhay sanka la xidhay wajiga lama xidhmo coronavirus marka macna fara badan ma sameeyayso okay in hadeenu u nimaano in odayaashaasi dadka qaar waxay leeyihiin laba sifood ayay arimahan wajiga u xidhan qolo waxay leeyihiin cabsi ay ka qabaan magaalada Muqdisho in nimanka dhalinyarada ah oo bartilmaameed uu yihiin qolo kalena waxay leeyihiin linti Muuse Biixi ayaa laga baqanayaa oo dad badan waxa jira Hargeysa laga ka yimid ama gobolada ee Togdheer iyo Awdal iyo Waqooyi Galbeed ka yimid sax oo lintiida ay la qoshayay ayaa ka cabsanayaan waxa ku jira odayaal waxa ku jira rag waaweyn oo la garanayo marka arimaha isu geyso mayna dan noqonin nimanka inay wajiga xidhan ee may hadaan ee kolka leeyahay voting haddana umad xabanaanana habi aan ku ahayn waxan inaad meeshi aad ku qaracsantay joogto ka qurux badan oodna waxan aad farax ka qaadid hadaa laakiin soo qasdidid in ma taqaanayay arrinkan aad ka qayb gashid vote-kan waa inaad sideed aad uga qayb gashaa laakiin tan kale amniga maalin dhaweyd laftigeega waa dood badan ba ka dhalatay dadkii waqooyigan maxaa loo beegsanaya dadkii comfort loo beegsan waayay nin baa wuxuu markay iga yir dadka raa comfort way yaqaanaan system ka looga dabaasho dadka qaraxyada laakiin dadkii waqooyiga waa dad iska daacado meesha qarxu ka dhacay iyo isma nacam ma fahmi karaan system kii ka jiray ee konfurka jiray ama xamarka jiray ma fahmi karaan dad soo wajiga ugu qaranaya naftooda cabsoonayaan mala hoteelada degayna waa hoteela an security go gasa suusi aad keeno nacam iska soo gali karo marka qofku haduu cabsoonayo ba security ahaan inuu faraaka qaadan ku tirin laha aan way yahay aan runtii aan waxa jira oo dadku ku doodayaan maadaama ay meeshii doorasho socoto mataladna ay meeshii taalo oo aan faraha laga qaadi karin dad badan oo ay jiraan yani wada dheer u soo maray inay codeeyaan oo yani goboladii laga keenay aysan dhici karin inay sida arinta lagu joojiyo demeenan habooneen bi dadka qaar leeyihiin in iyaga si gooni ah marka ay codeeyaan aanan ba loo duubin ba oo wax kaamirada ama wax video ah aan looga duubin laakiin iyagu si gooni ah u codayaan iyaga iyo munaaqibintii dadkii qaybta codeynta qaabilsana inay isku kaliyeystaan dad baa sidaa qaba arinta qaan aan shaqadii ee xog baan aaminsanahay wali waxaan aaminsanahay videogaas in la duubo haday qalqaaday qashqashqashqaal oo kale wax yimaadaan ama dad yiraahdaan codadkaygi baa la dhacay in sidii storage oo kale ama backup file oo kala loo sameeyo sidii daliil oo kala sameeyay CCTV ga sax kolka wax dhacaan baa loo baahdaa waxa uu duubaya laakiin lama soo siidaayo waxa CCTV ga lagu noqdaa quraata kolka wax dhacaan umba dib loogu noqdaa oo la raadaa wixii wax dhacay bal hadii baan u baahno way markaas in arrinkan TV ga live kale laga joojiyay oo ajalada caadi loo duubo hadii markaas wax la isku qabsado un laga dhigto daliil musdambeed inay noqoto waxa kalmadda saxda waa taas musdambeed inay noqoto way yahay qodobkan san soo gunaanadeena waxa jira hadalhayn aad u tira badan professor abdi ismaaciil samatar oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed raga dayaxa ka soo cabaya ayaa aqalka sare soo galay sax way aqalka sarena waxa ku jiray oo kaga horeeyay rag badan oo barakeysan sax sideed u aragtaa professor abdi ismaaciil samatar hankiisi hoggaanimo iyo aqoontiisi iyo golaha uu ku soo biiray wallahi horta Cabdi Ismaaciil Samatar waxa ku jira dadka buugagiisa akhriya way aqoonhan nacam waanin buugagiisu jaamacadaha reference ba loo akhriya reference ni buugagiisa laga dhiganaana aqoontiisu way aqoon la gaari kara ma laakiin aqoonta markii leaderkan ka hadlayay bay ku jiri lahayd moogtahay aqoonti iyo hoggaaminimo isku xidna dadku waxay moodaan badida qof kalku PhD holder iyo professor iyo yahay inuu noqon karo hoggaamiye ma noqon karo iskuma xidna ragana waliba qoraboogagan leadership ka
waxay aad iyo aad kolkay soo khulaasiyeen isku keeneen kolka la eegay dadka liidarada oo dhan waa dadka iskoolka waagaan waxa jira A star iyo A iyo B iyo C iyo D iyo jira badidoodu waxa badan yihiin D iyo C waxyaala cajiibka wanaacum kolka la soo eegoon bugagan akhriyay waxay ku leeyihiin liidarku kuma xidhna inuu IQ-giisu very high noqdo uma baahna inuu ardayga iskoolka ugu fiicnaayo uma baahna inuu qofkani PhD holder noqdo uma baahna inuu qofkani wax barto oo waxbarashadiisa nacam qeyr caadiya saaxmas ma abdis ma arso ma taro kale loo uma kuma xidhno iyo leadership need kuma xidhno walaba shiyo kala gaara waa meeshan aad u la yaa markaan akhriyay chapter-kaas marka abdi anigu de abdi beec ku ixtiraami professor-ka waxaan horta la isku dirayo maqlaayebadi waxba la luushiyo lacag baa la bixiyo si loo soo galo iyo meeshan mustawaheega xagga taagan tahay waa majlis shuyukh waa meeshii waxa la dadka waayeelka loogu talagalay experience kale ee wax badan aan soo kordhin wixii baarlamaanku la isku qabsaday aan sixin kari waayaan bay iyagu sidii bay ka odayay bay ka odayayaan marka inaad waliba baarlamaanka ka sii fariisato xagga dambe oo tirada baarlamaanka wixii soo gariwaan anna si munaaqashaynaya nacam waxaan u arkaa waa mustawa aad u hooseysa runtii anu saasaan u arkaa waa mustawa aad iyo aad u hooseysa wayahay isagu hadaladiisii markaan dib u eegno professor-ka runtii aad buu ugu qanacsanaa weedhihii uu isticmaalayna wuxuu yidhi soomaaliya maanta waxay u heelisay dimuqraadiyaddii marka dimuqraadiyadda loo heeliyey iyo professor-ka inuu halkaa tago hadduu ku qanacsan yahay dad badanna waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu saameyn weyn ku yeesho odayaashan golaha fadhiya marka suurtagal ma tahay inuu aqoontiisa ku butaaciyo odayaashan oo isagu noqdo xidig ka dhex ifaysa odayaasha horta eeg cabdi ismaaciil samatar khayr allaha siiyo waa nin professor oo soomaali nacw yaryihiin cilmigiisa wax gaadhay ama buugagiisa reference in laga dhigto jaamicadaha lagu dhigto waa cilmi inaga badan inaga markaas anu intaan arkaayo iyo waxay ka dhigan tahay majlis shuyuukh ama senator iyo heerka la gaadhsiinayo waa waxyaalaan islahayn waxyaala badana waxaa jira dadku ay waxmaa samayna laakiin dee constitution kiiba kuma ogolo inaa inta soo dhaaftid marka waxay isweydiin leh haddii constitution kiiba xayndaab kuu sameeyoodna bixi karin ama dhaafi karayn dee waxaanaad qabanaysid eed ood usoo bax eeg in loo tartamo hogaamiya sida cabdi xaashi oo kale iminka kursigiisoo kale in loo tartamo oo la yiraahdo hogaamiyaha majlisa shuyuukha waa arrin meesha ku jirta arrin kaloo maraykanku leeyahay jiroon kasoo maanguurinay majlis shuyuukh waxay leeyihin wax la yiraahdo exterior affair oo committee oo ka shaqeeya arrimaha dibadda arrimaha difaaca oo majlis shuyuukha arrimaha dibadda marka waxaa loogu talagalay iminka waxaan akhriyaayo kale ugu dambeeyey majlis shuyuukha maraykanku wuxuu pression xooga ku hayaa turkiga maadaama hub samaysta maadaama wadan hore u maran yahay ma ogolo marka maraykanka waayahay okay soomaaliya waa wadan majlis shuyuukh leh wadan waxaan isagii iska daala dhacaayo aad daciif u ah marka majlis shuyuukha miyaa laga dhex samayn karaa committee arrimaha dibaddaay waa maya laana in saameyn badanba malihide NGO-ya ku siinay mishaharkaaga marka maadaama NGO i mishaharkaaga ku siinayaan saameyn intee leeg baad ku yeelan kartaa ood oran kartaa guddiga arrimaha dibaddan samaynayna ma wax dhici kara maaha wayahay saan qodobka nooga tallowno xagga waxqabadka professor cabdi ismaaciil samatar ayaa wali dul taagannahay waxa uu sheegay markii uu barnaamijkiisii waxqabad la dooranayo uu soo bandhigay arday soomaaliyeed oo badan oo gobollada soomaaliya ilaa iyo ethoobiya kenya jabuuti inuu u ballanqaaday mushaarkiisa inuu waxbarasho scholarship uu ka bixin doono arrintaasi suurtagal ma kula tahay inay tahay sidayse ay u suurtageli karaysaa inuu hawshaasi uu fuliyo horta waxaan isweydiiyey jaamicaddu waxay ahayd baan u malaynayaa dhowr iyo toban arday labaiyo midmid dhowr iyo toban arday kolka la isku geeyo dhowr iyo tobanka arday jaamicadaha hadday gudihii tahay beer semester cmuud oo kale waa $300 beer semester ta ugu hooseysa wili meesha nam ugu hooseysa iyada weliba kuwa dhexdhexaad ku jirta ay kuwa ugu sarreeya marka haddii la yiraahdo calaa ilmaa laga bixinaya $300 xisaab
inaan galnayn noqon doontaan xisaab gaar aan galno moogt laakiin horta waan ku amaanayaa amaan baan amaan aad baan ugu amaanayaa inuu yiriiba mishaarkaygii dhalinyaro soomaaliyeed baan u qubaan uu haneeyey laakiin hal shay waan ku dhaleeyay waxaan leeyahay gobolkii sool iyo sanaag maxaad uga booday iyo gado maxaad uga booday arrimahaas waa godob laanna waxay ahayd inuu awdal iyo gebi leeyo hargey maroodi jeexi waan ka reebo oo badiy ahayd anu taasaan qabi lahaa laakiin goboladii qaar baa laga reebay markaas waayahay qaybtaasi dib baan dhigan doonaa gabagabadii qodobka ugu dambeeyo ayaanu isleenahay insha allah aan ku siqaynaa maxay salka ku haysaa baa isleedahay arintan ku salaysan isqabqabsiga madaxda sare ee wadanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arintaasoo in badan oo dadka soomaalida wadaniyiinta ah dhakafaar ku riday niyow waxa weeyaan horta waxaan ahol arin imika madaxweynahan hadda ugu dambey waana isagan maahayne madaxdii hore ka horreysayna problemka way la kulmeen haba la kulmaana laakiin waa constitutionkan qabaaniga dhinaca sharciga laana sharcigan la qaatay waa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna maaha oo maraykanku systemkeegiis intaan qaadanay baan haddana ka leexanay inaan anigu waxaan ku talin lahaa madaxweyne ku-xigeen la sameeyo xagga ra-iisul wasaare laga sameynayo laana ra-iisul wasaare haddaad samaysid horta shaqa muu soo gelin oo isagoo waddanka ninka barnaamij la yimid cod loo doortay dagaal habeen iyo dharaar soo dadaalayay waa madaxweynaha isagiiba haddana ku keenay haddana wax la yidhahda waxaa jirta governmentkii inaa isaga loo dhiibo uu xukuumadda isagu soo doorto ra-iisul wasaarihii haddii isagii la keenay isaguna doorasho ku iman isagiina la keenay haddana isagii laga leeyahay xukuumad soo dhis xukuumaddii aad soo dhisaysan haddana aadna u madax banaano madaxweyne hadda meesha jogo marka waa meel far la galaysa sharciga marka axsan anigu waxa ila quman in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo sidan somaliland marka madaxweyne ku-xigeenku awood ma leh waa isagu laakiin lama casili karo madaxweynuna ma eri karo laana isagu doorashu ku yimiday isaguna doorashu ku yimida ma eri karo baarlamaankun baa wax eri karoon golaha baarlamaanka iyo wixii dembi weyna la arrinkaasoo kalaa ka fudud baan isleeyahay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inta la samaynayo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare laakiin dhibtan waa dhib aad u soo noqnoqotay mid kalena waan leeyahay waxaa la oran jiray afsoomaali waxa ku jiri jiray war wiilka xooga weyn ama ninka xooga weyni inantayda kama dhali waayina u hakranaya hagrashaa jirta soomaali madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isqabtaa soomaaligii xaggaa joogtay may garan waayeen war labadan qof waddankii badbaadiye oo badhexdhexaadiye in laysku daawado si filinkii ama lala kala safto waa arrin aad u cajiib badan aad u cajiib waa arrin udub nagu ah cusayba laanna rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxaa jirtay nacam iyo qur-aanka aayad baa ku jirta in la yidhahdo waxa ummadda ugu khayr badan dadka ummadda ninka qofka ummadda dhexdhexaadiya waa wax cajiiba dhexdhexaaditaanka sulxigu waa wax cajiib badan marka in bilaa sulxi la sameeyo la yidhahdo hebelow adna maxaa ku anducoonaysaa adna maxaad ku anducoonaysaa in ninkii gardarada le ninba gardara leh labadood ma walaleh in ninkii gardarada le niyo gardaradaadi waa kane se wax u xalina waan kala dhaqaaqnaa laakiin in lala kala safto iyo in sidii filimka muviga la daawado waa arrin waxa weeyaan aad dareen la-aana weeyaan gabagabadii dad badan waxay qabaan mudan yuusuf arrintan inay farasha sheeye ku jirto wadamo badan oo waddankani dan kale oo arrimo badan oo gurraacan ka dhex wada inay gacanta kula jiraan dastuurka iyo nidaamka marka laga yimaado dalku sidii uu ku socdo oo ku habboonaa in la doonayo in laga weeciyo aragtidaa ma qabtaa adigu ha waan qabaa waxa weyaan waxaa la yidhaahdaa wadana waxaa jira aanan resours badan lahayn oo iska faqiya laakiin soomaali waa waddan aad barwaaqaawa marka stakeholder wax la yidhahdiro stakeholderadoodaa fara badan ingiriiskanan hadda joogno waa ka heshiisiin badan samayn jiray oo dhexdhexaadin jiray heshiisiintaasi marka waxa waa stakeholder waa nin dan kale waddankan markaas danta uu kaleeyahay isaguna meesha ku jira hadduu dantiisa ka dhex arki waay marka waa inuu dagaal ku qaadaa uu qayb la safta iyo waddana fara badan waxaa jira waddanada sa carabta oo kale imaaraadka oo kale waddankan waddan shidaal leh barwaaqo iyo bacdo leh dhib wuxuu ku keeni karaa mustaqbalka fog imaaraadkii uu ku keeni karaa marka waa inuu saameyn ku yeesho si mataqaana ama marsooyinkoogii maamulo oo marsooyinkoon disable ka dhigo ama ay ka hooseeyaan mustawahaan kuwaas saas weyaan marka shisheeye kama maqna gacmo shisheeye kama maqna waayahay waan soo gunaanadeynaa baaqa ugu dambeeya mudan yuusufo bulshada soomaaliyeed ee ku daawanaysa
Soomaaliyeed ee jecel inay dalkooda horumaro, kuwa yani isku dayay inay meel yani si guracan horumarka ama nidaamka ku soo galaan, baaqaad u diraysan wuxuu yahay? Baaqaan u diray wuxuu yahay horta saxafi walaalkay Faisal, weliba aduu taariikhiyahan baa tahay, waxaad saxafinimada dheer tahay oo aad taariikhda u yaqaanoon wax badan aniga laftigay ka wareysto taariikhaha. Waxa weyaan Faisal walaal, horta muddadan aan joognaa adduunyada way yartahay. Adduunyada haddaa ugu badatay waa 80 ama 90, nacan way yartahay kolka la eego, kolka adduunyadan la eego way yar, aad buu yartahay. Cimriga iyo nolosha wuu yaryahay. Marka cimriga iyo nolosha la yaryahay, adduunyadan waa in laga faa'iidaystaa inta aad joogtid, oodna aakhirada ku siigin waxaan yar ee nolosha adduunka. Marka fidnad badanna way dhalato. Waxaan arkay weliba kelmad aad u saxsano, waxaan nahay inaga Soomaali ahaan dadka waalwaalan dhageysta social media inaga jirna. Dadka social media ha walaakiin iyo gal walaa Ethiopia gal, wax dad waalwaalan dhageysta ma jiro, dadka aqooniyaha ka dhageystaan. Laakiin dad waalwaalan, dadki fiyoobaa, dadki waalwaalan daawanaya, dadki fiyoobaa, dadki waalna daawanaya. Ha weliba aan qofkaasi aakhiradiisa waxba u dhigan, wax uu ku kala hadlayna haba yaraate resource uu sheegaya. Adduunyada waxa la dhigtaa jaamacad, waxa la dhigtaa wax la yiraahdo reference, waxaana ugu dara wax yala la yiraahdo fidnada. Fidnadu waa wax yala cajiib, waa wax yala aad u khatar. Markaas intaas uma noran lahaa madqana warumadu, qof umba kulli xukunka qaban, laakiin fidnada in la joojiyo, dhibta la joojiyo, wadankaasi loo dhisan lahaana falmeega laga shaqeeyo, laga wala qabtaa diilaha. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Inta ayaan ku soo afmeereyna barnaamijkeena gaarka ah kaga hadlayna arrimaha Soomaaliya, maantana marti uu nagu ahaa mudane Yuusuf Jaamac Faarax oo ka mid ah aqoonyahanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska. Mudane Yuusuf, mar kale waxaan ku leenahay aad baad mahadsantahay. Adaa mudan saaxiibkay.